شركه ضمانديق قليينك خولها او غعانت كو هيساي كاوانك قليينك خولها او برشده سومااليلاند كو مهاديساي فكرك اي دلكا كينين اي وقا قيب قادنيان هورمرينتا دلكا ايغو عاصمتا كاساراي ديباتدي كا هيساتاي كاوانك قليينك خولها اي مددا نص قرنغا عاصمتا هرغيسا استعماليساي شركه ضمانديق يدو كفكريسا ان اي امده سومااليلاند كبخدو باهيدا نعيده ادهيغيده برشده iya kaabayaasha dhaqaale waxay ku dadaashay in ay horumarintaasi sii kordhiso waxaana dalka ka hirgelisay mashruuc baahi weyn loo qabay oo ahaa sidii loo heli lahaa beed iyo hilib caafimaad qaba caasimada Hargeysa oo dadkeedu hadda ay ku dhow yihiin in ka badan 1 milyan oo qof waxa ay baahi weyn u qabeen inay helaan beed iyo hilib digaag oo ku filan taas oo marna aan suura gelin oo xitaa waqtiyada qaar kood beedka dibadda ka yimaada ama hilib kubo kala guu jiray waxa kale oo intaas uu dheereeyay in aanay bulshadu ku dhirin isticmaalka beedka iyo hilibka iyagoo ka cabsii qaba dhinaca caafimaadkooda iyo inta ay jidka ku soo jiraan ama dalka ay soo gaarayaan intaba duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxa ay shirkadda maadada ka hirgelisay sanadan 2015 mashruuc lacag badan ay ku kacday kaas oo ay ugu talagaleen in ay baahida ka saaraan bulshada reer Soomaaliland ee dhinaca beedka iyo digaagaba waxaanay sameeyeen mashruuc aanu noociisu ka jirin dalka oo akiyu horeeyay oo kumanaan iyo kumanaan digaag lagu dhaqayo kuwaas oo lagu korinayo gudaha dalka Soomaaliland digaagani caafimaad iyo tayaba waxay ka wanaagsan yihiin beedkii iyo hilibkii digaag ee dibadda inooga imaan jiray oo bulshadu aanay ku dhirin inay isticmaasho sababo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo qiimahoodaba laakiin si hadda waxay ka reesan doonaan baahiyahaasi iyagu heli doona beed iyo digaag caafimaad qaba oo daraya mashruucan digaag ee maandeeq waxa uu noqday mid lagu guuleystay waxana dhamaaday korriinkii hore ee digaaga waxa mashruucan la keenay digaaga oo markaas uu hal maalin jiray kuwaas oo korriinkooda iyo caafimaadkooda uu soo maray marxalado iyo waayo kala duwan oo dhamaantoodba lagu keydinayay lagana warheynayay gudaha mashruucan maandeeq waxaana si loo daboolo baahiyaha dadka haddana la soo kordhiyay digaagga mar labaad marka kala dambeeyay digaaggu imanayay waqtiga korriidankooduna waxa uu ka bilaabmayay gudaha isla shirkadaasi waxaana ay soo mareen waayo ay yaraayeen ilaa hadda ay noqdeen digaag waaweyn oo beedkoodii la intifaacsan karayo qaybta saddexaad ee digaagga oo aad konsulkooda arkayseen cumrigoodu yahay hal yoom maalinbu waa maalinbu jira xalay buu dilaacay marka waa 5,000 oo xablo oo ah nooca beedka waxaa ka soo horreeyay 2 guro waa horsi 6,000 iyo 2,000 iyo 6,000 iyo 2,000 waa 5,000 marka inshaa allah waxa uu yahay waa ka tarbiyada loo bilaabay biyahoodii loo bilaabay cuntadii loo bilaabay waa boobayn brown breeze baa la yidhaahaa waa digaagan beedka waaweyn dhala insha allah waxaan doonaynaa inaan rabbinada kana qaybino digaagii yaryaraa ee halka maalin jiray ee aad daawanayseen waqtigan xaadirka mashruucaasi waa uu najaxay waana kuwan iminka beedkoodii la rarayo ee la isticmaalayo waxa uu ku faafay guud ahaanba hudheelada waaweyn ee dalka meheradaha laga ganacsado iyo guud ahaanba bulshada iyadoo dadweynuhu aad u soo dhaweeyeen sidii beedkaasi uga faa'iidaysan lahaayeen maande waa tornado markii lagu washeeyay wadanka waxa uu qabtay haddii xagga kawaanka noqoto haddii xaggan beedka tahayse noqoto beedkan aad buu tahay customer-ka boqolkiiba boqolin waad waxay ugu caawin jireen kii hor oo waayo bahal bad soo maray buu ahaa minaa min meelo badan buu soo maray sababta amar ku soo maro wuu xumaan jiray waayo 2 months aad mu dooli ka 3 months meel aad la dhigo si shaad ugu tagi shabay midaa mid kale xaadiga shirkadda iska lahaa jaamac wax nooga sheegay in beedka in beedkan digaagga cuntada cunaan ee basmati briis iyo basmati ka dadka cunaan inuu ka inuu qaalisan yahay basmati ka ayuu cunaan oo sawto jiraa waa been natural ah kuna intuuy natural ah ee sidoo kale leedo oo kale ee waa waxa aan shaqeeyay dad muwaadiniin oo bulshada Soomaaliland ee beddel marka beddel loo qaro subaxa jiray fiksina si loo ilaaliyo caafimaadka iyo tayada beedka waxa la sameeyay dhakhaatiir ku takhasusay caafimaadinta digaagga oo qarkood muddooyin dheer ay ka soo shaqeynayeen caafimaadka digaagga waxa kale oo loo diyaariyay raashin iyo cuntooyin
loogu talagalay in digaagaasi ay quutaan kuwaas oo isla mashruucan dhexdiisa loogu beeray wixii ay cuni lahaayeen. Suuqkan dambeysay iyagoo saddex beelood jiray, maantana saddex beelood bay jiraan. Awal waxay lahayeen 30 grams bay ahaayeen, maantana waxa weeye waa kiilo iyo 200 gram. Digaagii beedka waxay cunaana waa organic, kan biyahay ku cabbaan, kuwa cuntadan waa kuwan. waxa weeye waa warshadii u horreysay ee digaag ee hab casri ah looga sameeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya. Idaa iyo taa Soomaaliya kooda soo saaray. Xukuumadda Soomaalilan waxay dhiirigelisay mashruucan oo arkaysay inay muhiimad weyn qaranka u leeyahay marka la eego shaqo abuuris iyo isku filnaansho qarankan uu gaaro oo kaga maarmo adeegyo ama waxyaalo dibadda ay ka soo dhoofistaan oo Soomaaliland ay noqoto mid wax soo saarkeedu uu kaafiyo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland ayaa muwaadiniinta mashruucan keenay uga mahadceliyay fikirka iyo dadaalka ay sameeyeen oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid baahi weyn loo qabay oo muhiimaddiisa qarankan u leh. Waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in xukuumadduna kala shaqayn doonto sidii loo heli lahaa in ay kaafiyaan dhammaanba dalka beed iyo digaaginta u baahan yahay, taasi oo wax weyn u tari doonto horumarka dalka. Haddaba daawadayaal, si aan wax ugu ogaano tayada beedka iyo sida ay ku kala duwayn beedka dibadda laga soo waaridayo iyo ka dalkeenna isaga ku dhasha, ayaa waxaanu wax ka wajahnay arrintaasi agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Doktor Axmed Haybe. waxaanu ku bilaabay hadalkiisa sidan: bismillaahi raxmaan raxiim. Beedka horta waa waxyaalaha cudurada adduunka isu gudbin kara si iisiya dadka iyo caalamka wax isugu gudbin kara siday ugu dhaqsaha badan leh. Inaguna se ogtiin waxa weeye midooyinkii u dambeeyey burburkii intii ka dambeysay beedka waxaa laga soo qaadi jiray dalalada dibadda sida Yemen, marka qaarkood xarkiisa dhulka loo kale Imaaraadka dhul laga soo qaadayo, waxa laga soo qaaday waxa weeye dhul beedkaas meel laga soo qaaday waxa la yiraahdo certificationka ama waraaqaha saxda oo isitaar ma leh, meel laga soo qaaday iyo meel ay ka yimaadeen ma garan kartid magac un bay kaaga yimid. Waxaad arkaysaa marka qaadka oo kale markan joognay for example dekedu joog kale Yemen beed laga soo qaaday oo marka dushi la soo saaray halkii loogu talagalay qaboojiya lagu soo gudno. In badan baan isku dayjiinay inaan dabad celino, dadkuna kula dagaalamayn waayo khatartu leeyahay iyo dhibtu leeyahay inta garanaysaaba iska yar. marka maanta alxamdulillah rabbil caalamiin, mar haddii beedkii dibadda laga keenayo inuu garanayn meel uu ka yimi caafimaadkiisana inuu xukun wixii certificationkiisii iyo wixiisii saxadiisana inuu garanaynin, maanta dalkeenu gudihiisa oo Hargeysa aad ka helayso isagii oo fresha, isagii ood garanayso caafimaadkiisa, isagii ood garanayso dhakhaatiirtiisa, isagii ood garanayso meeshu ka soo baxay digaagiisi. marka waxa weeye wax la isku doorsan karaya ma beedkaagii oo halkan kaaga soo baxay oo tayadiisi iyo caafimaadkiisi iyo digaagadiisi wixii dhal aad garanaysid waa ilaahay lagu maqadiyo alxamdulillah. marka waxaan leenahay dadweynaha inta beed aanay meel laga soo iibiyo aanay garanayn laga ka keenaysa. maanta Hargeysa ku yaala taas waxay noqonaysaa qolada iyo qaybaha shirkadda samaysayna aad baan ugu mahadnaqayna. waxaan leenahay in lagu isku garab taago dad yar iyo mid weyn, dowlad ka wasaaradaha dhinac walba la isku garab taago oo lagu qaban karo. iibiyaha beedka qaybta Hargeysa qaabilsan shirkadda Maadeed Lottery. xafiiskani wuxuu sabalay garoonka waa Hargeysa qayb inta dhexe. customerka wuxuu inoogu xirnaa waxay had iyo jeer u soo dooran doonaa ama ay ka heli karaan xafiiskan Maadeed eriyadan liinka poliiska ama Mr. Raba. beedka waxaan ugu talagalnay inuu Hargeysa ka heli karo muddo in oolistiisoo kale inta qofku markuu qaato xadiga badan u qaato kartoon, laba kartoon, saddex kartoon, wuxuu ooli karaa beedkaasi muddo saddex bilood ah.
ونروح وحبك النغني ونروح بدوية هاي بيت كاري يا السوق على الدلكة مركز كيس صوت المري مش تروح على غيابه أنا شمل خاف ما له خلنا واحد قلت لك لي سعيد كوي يا لو صدق هاب لوت هذا بتصتو يا هذا يا رستبا ديك الشارع ديك أنا سعيد كوي حلو تجيب كيسو لكن تفاسيسه ولتام بنت سكوي قال أنا خلنا قوي مني صور ملوك بنا مطرق عليه نيتات كوقاتا مع ميشا دور خام ملوك حكم بدا قلبيت خلينا بيرتها طريقة مقالة أنا كاه كونفور توكرو خلنا مطرق عليه استار مدد أسير يا هدباء يشري مشروعاني من نقضي ميد دبولا باهيه أي دادكو باهنايين هسيش شركة دوشده يقود دا شي إن آني arrimaha si noqon kuwa kala go'a oo dadku ay helaan markasta beed iyo digaag marka ay u baahdaan beed kanu aan produce kareynaa waxa weeye waa beed organic tabiiyan boqolkiiba boqol imka kuyu ay waxa haysta dhaladi waa weyna mansoor and ambassador and safari and star immigration consultant star and gadal batay waxa waxa sameeyay time table مالته هوتيل هبل بالي لكن سددت كي ما قارسين كرو لكن إن شاء الله extension بارو سبعيننا إمك اللي حقولي بارو سبعيننا أرجع سدح حقولي كل رقم سبعيننا إن شاء الله تبكر ونوصل صعدان إن شاء الله وإحنا مالين يدوان إنه يسوي في الله شو قارينه لكن سوولي هرقي سيريا وكذا ما لنا حبر عيي بربر عيي بارم عيي عرقا بعيي الله سبحانه ما حس حبوا ما هنوري لكن سوى حوي وح أرض وقفار أروف الحب الله ضبوه وبيت عن خايس الحين بيت في إنه إنه إما يشري هذي شيء بقول كي وصلتوا على جبل كعب مادن أما قلت له اسم الدشوا والديم ما تصاب حي ما تعرف استعمالية بريت الله ما هي إما أنت والله قادر إيه استر بقاتي كبعد وحقاتي أبغى صبر بقاتي كبعد وحقاتي أو نو برابي إن ما صاب برابي سفاري كا شراء عليه لأن ذوق يوه هسا وردت كم قرشي كرمين وكان إن شاء الله إكسر شبر سوينا وبلارنا نوضع لقيا بقنا سوقا een cuba loogu jira xaqiiqatan oo kasaaka soo baxay isla maanta la qaata fillaah alxamdu een dadkuna ayaami hore wixii soo baxay waan tusnay way dareemeen deena waxad moodayeen markeen cuba loogu jiro een dadkuna waa wad qata wali maanaan xayeysiin laakiin annagoon xayeysiin bay dadku ogaadeen sala ajireed shalay toogu dambaysay qaar ba halkan ku soo doonto wixii yaal ka rartay shan kartoon yaal ka rartay marka way istaba socdaan imika 3600 ba soo go'a maalin kasta waxa ku xiga 3600 oo kale inta aan leegina way ku xigtaa een waxa laga yaaba beedka magaalada Hargeysa in dhaqso loo daboolo waxa soo socda mashruuc kale 5 km noo jira oo noo abuurnay imika isagana degdega oo 15 kun ugu horeeyay 20 September ay imanayaan inta kale ay ka soo daba socdaan mashruuca beedka waxaanu ku wadnaa inaanu Soomaaliland ku daboolay ilaa 10 degdeg ah oo hirgali doona bisha January 20-keeda hadii aan la dhigo oo is soo gaari doontaan kaasi markuu dhamaado mashruuca ku xiga wuxuu noqon doonaa in la diyaariyo 4 bilood gudahood oo laga yaabo inay noqon doonto bisha May in oo ah ki hilibka tijaabada isugu horeeyay in laga baxo ki hilibka isla markaana baahida Soomaaliland u qabto dhan in la gaarsiyo hilib iyo beedba waxaan markaa ku tiri jirnaa sanadka insha Allah ee 1916 ka in la daboolo dhamaan wixii hilib digaag ay u baahan tahay Soomaaliland iyo wixii beed ay u baahan tahay taasi ma aha siyaasadeedo kaliya inaannu nagu hirgelino laakiin waxaan isku daynaa meeshan waa research waa meel laga qaybiyo center noqon doonta manihin dad ku dhagan oo doonaya inay adduun dhaqso ka sameeyaan laakiin taasi waxa ka markaatiya waxaanu imika ka abuurnay meel ee qorojeed oo ninka Umar la yiraahdo 3700 digaag aan waa abuurnay ee isagana waxa uu bilaabay dhalmadii 600 way socotaa 3000 wada dhalayaan waxa jira mashruuc kale oo idil ay leedahay oo isagana aanu ka geysanay gacan oo aanu digaag ka iibinay oo aanu ka beernay darweyne
waxaan u diyaar u nahay ilaa 10 goobood oo digaagaas dadka tababarkooda bixintooda iyo hawshooda way inaannu qaabilo si dalka ugu fido digaaga waxaan wadnaa laba mashruuc oo barbara iyo burca mashruuc boorama ah oo sanadka soo socda macnaheedu markaan leeyahay in 16 ka way daboolmaysa ma aha anagu waxaan soo saarayno waxaan u doonaynaa dadka inaannu tababarno ku bilaabno barno deedna meel kasta oo ka mid ah Soomaaliland ilaa Ceergaabo oo darafka ugu sheeyay iyo wixii gobolka ka sheeya ilaa iyo Salal goboladaas oo dhan ilaa inta dhexo dhan inaannu gaarsiino mashruucan oo ay dadku qayb qaataan waliba qaabka labaad inuu doonayna inaannu sameyno waxa aragteen keejis yar oo nu sameynay oo 6 digaaga qaadaya waxaan isku dayaynaa inaannu xaafad walba barno oo 6 ka dhigtaan annagu waxaan doonaa ujeeddada ugu weyn in la helo mashruuc dhameystiran oo meel walba gala oo meel walba gaara ilaa xaafad ilaa mashruuc ilaa hudheel ilaa maxaan ku raahday barnaamijku si uu fido marka waxaan isku dayaynaa siyaasadeedu waxa weyn inaannu fidino mashruucyada noocana ma hayna anaga nagu koobnaato taasi waxay fududaynaysaa inuu si ballaaran oo mugle mashruuc uu gaaro meel kasta.